بسم الله وكفى السلام الله عليكم إخيار ميل والبوء الجوكتان ورقد دولة إيطوبيا أي سو سارتي أي أدرتي قراها أمنيك أي قرمد ميدوبي إن أي كجوك سدان أرين تبدا صوماليا أي كشيغين إن أي سنحد قدبين إيطوبيا ستوصة دولة فدرالك صوماليات هشيس أي ولقلين مركز كدبنا صوماليلان هشيس ولقلين من نمط الصومالي أنا أنا يفرفرين إنن دجالنا أن ربين ولكن الشرعية وحكر رادين أيان بضع حسين الجيران أيه وحكف العلي ضد فربضن سياسيين صوماليات عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه وكتر سمح اللي بنظر فدرالك صوماليات أيه سقو حضلي دولة محمد عبد الله فرماج أنا معارض كوها هاتنا الدولة حسن شيخ محمود إرجيجا أباره الله مجعابي oo markii dambana banaanka ka maray jagadaasi Cabdi Rahmaan Cabdi Shakuur qormadiisu wuxuu ku bilaabay sidatan si reer magaalnimo leh ayuu u hadlay si toosana uma weerarin Xasan Sheekh Maxamuud balse laakiin gargaar ma ka wax la yiraado ayuu muujiyay qormadiisa sida laga heli karo qormadu waxay u dhigantaa sidatan qoraalkan dawladda Itoobiya ayaa u dirtay yaani warqadii wuxuu soo qaatay dawladda Itoobiya ee markaysa ay u dirtay qaramada midoobay golaha amniga xulay qoraalkan dawladda Itoobiya ayaa u dirtay safiirkeeda u fadhiyay qaramada midoobay si loo baajiyo dood oo golaha amniga ka yeesho is afgaradka ay kowdii bishii koobaad 2024ka Itoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen nuxurka qoraalka ayaa ah kow إتوبيا waxay ku andacoonaysaa in dakada ay doonayso ay tahay mid ganacsi qaybna ka ah xiriirka iskaashi ee kala dhaxayn jiray Somaliland iyo dhanka badda Somaliland macnii anagu awalba waa lahayn Somaliland marka anagu xad gudub oo dheer ma sameyn amal qormada sidaas loola jeedaa buu leeyahay inaan sadan ku celiyo Itoobiya waxay ku andacoonaysaa in dakada ay doonayso ay tahay mid ganacsi qaybna ka ah xiriirka iskaashi ee kala dhaxayn jiray Somaliland ee dhanka badda ganacsiga maalgashiga beeraha caafimaadka ammaanka waxbarashada tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha qodob kale baad waxay kala sheegeen in ay dawladda Soomaaliya ee federaalka ay ogeysiyeen sida darteedna aysan meel uga dhicin heerka qaramada midoobay iyo midowga ha meel aan macni had gudub aan ku sameyno malahan qodobka saddexaad waxay kala Itoobiya sheegtay إن golaha amniga ee midowga Afrika oo gacanta ku hayo arrinkan una magacaabeen madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo in uu dhexdhexaadiyo yaani inuu dhexdhexaadna ka noqdo taasina ay diyaar u yihiin sida daraadeedna aysan meel uga bananaayn golaha amniga ee qaramada midoobay hadaba ujeedka qoraalku waa in ay Itoobiya marin habaabinayso jahwareerna ku rido golaha amniga iyadoo ku doodaysa in heshiisku uusan xad gudub ku ahayn gobolnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya xiisadna ka dhex abuureynin labada dowladood dhexdooda xasilooni darhina ka dhalanaynin gobolka si taasi u meel martana waxaa kow qodob koobaad qoraalku lagu sheegay in dekedu tahay mid ganacsi maadaama ganacsiga uu yahay arin dunidu wada ogol yahay ama ay wada ogoshahay qodobka labaad wuxuu ka aamusay qoraalka
إثيوبيا إدريتي وحو كآمسي اعترافك سومالي لان وحونا كقاب صدي كهذا كسلميق ملتري صدح وحو شاقي إن أي أغيسيين دولة دا سوماليا سي لوغو سوريو إن إس أفقاردك ولمديحي كوي أي هوري أولقلي جرين سومالي لان قضب كشانات وحو تاقيريا قوانكا قولها أمانكا ميدوغا أفريكا إيه إيهاجا دانتا او أها إيوه لحدحادينتا أو بسانجو أو لغو يقان أو قريميدة اعترافكا يعني اعتراف رادينتا سومالي لان شالي قولها لحي حسبيغا إتوبيا حكومة وحو ميل مريي إن إس أفقاردكا لو بدلو هشيس بوحا أو مقان قلعة إتوبيا ودكستا أي أمريسا إن أي حوجسو هدف كيدا هليتانك بط عبد الرحمن عبد الشكر قربدي سكبا قبض وحكولا إياه وحانكو علينا إياه إتوبيا قف إيا قبيل درع نقام علين كرو إيا قرن درع أه أيا نقام علين كرا هجانك الدولة دا وإن او أركتدي إيا لقن كي هوري وحكب الدلاء غريستانا إن آن مانتا اوغو باهي بادن نهي كو وحان اوغو باهي بادن نهي مدنمو إيا ودجر لنعنا لا إسكردigo خلافك حفالتنك إيا راك إسكردعينتا لابو إن دادك قرنك او أذيغي لغو حولو كارتي إيا هول كرنمو ميشانا لغسارو هبل قنعينتا يعني هبل قنعينتا كو حيسيغا إيوه قف جعليسيغا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أهران بدا صوماليا أغطي كرسي وسيرنما كبدا شيء سيدان أيو يرو ورقدي إتوبيا أدرتي قرمدا بيدو بي إساقو كفالونا يعني وهي هي وحان أرقنا مركا حسن شيخ محمود إن أو بدان إساقو يدولديسو أي فرمايين ما أنتنا قدك أو كجرو سيدا ورقدا كوعد سيدا حتى كوي حسن شلي لصفنا فرماجو مركي لغا سهر جدي عبد الرحمن عبد الشكور وتلماما يا اولي هي طريقا طريق صح ما حسن او اكو سعوديت اديي صاحب هذا بل انو لغيسن ولا الصوماليين عليكم السلام ورحمه الله وبركاته هذا اكو سلام يا دمان الصوماليين نو السلام يا اما شنت الصوماليين تكم ديسن هو السلام يا ان شاء الله بعد السلام وحان روي لو أرين أن تابتو مدكو أرميهي هورتا بعد فافاين أذا نغسييو بغر برمدو نوح بدن بو تابتو أذي نوح بدن تابتو لكن وركو لن وحاد أمريسا وركي أبنى آذان شاكتو أمبا ساعة موسنا واي شيء أسرنا لبضوا ذا واي شيء يعني رغوي جهوا ذا واي كفاعين إسكدوري جم يقانان مركا وهاي دهن ورهاسن وهن واو صحيح ونو أوكي هاي لكن وهن إسكو هاي نايدهن أنا جا إذن ما أنا إذن معمولا يون معمول ميسي هذا وركي لنبا أنت أسوق صو قرور صديبا أستغنو هكو دهي معناها وان بحنينا لكن يتوبي أنك هنوان حصو مرتو وقو دنبينتي نوميشو أمبو إمادة مركا تاس تاس وان كلاي هاي مدك لنا حد ميشا ميشا وحكي جيران أمو دولد إمانة إسو والي يقانا سيستم دولدين والي يقانا مانتا صوماليو لن ايان ديه كراوهي تغين قروي صومالي لن ايضو وضا صوتو اياتكتي حمر ماي محيو تغيوهين حلقوف ايا شرعي درا لود دي امو والقشقشادي امو قرحة ناهي امو قرحة القبتي منك مسويرين
saasaan dowladeed ayaad meesha ka fahmaysa anaga hadaan nahay beeraha jirir weyne dani kursiga ama xukunka meeshu aan ku leenahay waa qasab midda labaad markii horena waa iska dhigi tireen oo sharcigooda wuxuu qoraya shan sana ninka degan inuu oo xukunka wax ku yeesho dastuurka Puntland qora hasi ahaatee waxaa la helayaa 70 jir oo meesha ku dhashaa la hela oo digri awmiriflaa beelaha jirir weyne ah dad badanaa la helayaa waa soomaalinimada la rabaa in la dhaqangeliyo marka meesha hadduu oo kursiyaashaasi iyo dhaqaalahaasi iyo dadkaasi nasabkooda iyo macnaha xaq ay ku leeyihiin dowladaasi deegaankaasi hadduu bixiyo haddee bug cusub ah furmaayo marka taastaasan aan leeyahay midda kalena waxaan rabay inaan taabto dadka meeshaan kasoo hadlo dhammaan aniga aan ka mid ahay in badan waan dhegeystay waxaa islahaa marba markii kale amay kasoo roonanaysaa islahaa hal iri markase laga dhawaajiyo hoogaa waan yara dhibsanayaa hadalka soomaaliyeedna kuma fiicna marka aniga aan ka mid ahay dadka kale hadlo oo rig ah dumarka kuma jiraan markaad hadlaysiin ama gabar wax laga sheegayo ama maamooyin wax laga sheegayo kelmadda la dhahayo naagahan waa laga qurxoon yahay kelmadaasi ha laga bedelo ha la yiraahdo dumarka marka naagaha hoogaa yar waa laga fiican yahay runtii hadalkan waa hadal recording ah laga yaabo biri in dad afbarasho loo soo qaado ama iskuul ahaanba loo dhigi doono marka af soomaaliga naftiisa waxa waaye laga yaabo in lagu soo daro manhajka waxbarashada marka meeshaasi mar haddaad bulshada aada u dhaxayso haddee naagtan iyo naagahan in la yiraahdo maaha waxaan la hadlayaa aniga aan kuw ka ahay aadan adigoo laba ku ah iyo inta kalena dhegeysato ama aan dhegeysano fadlan naagahan haddaan dhahnana naguma fiicna hadal ahaan naagtan haddaan dhahnana naguma fiicna marka waxaan dhihi lahaa meeshaasi dumarka ha la yiraahdo dumarka ama gabadhan hadday hal tahay hadday badan yihiinna tilmaamahooda haagu qorax badan naagtan waxaa ka qorax badan dumarka marka taastaasaan leeyahay mushaaqiinta waxgaradka waayeelka waa idin salaamayaa duuntan oo badda aniga aan ka digno waxaa kaloo rabay laba arrin kalaa hilmaamay oo rabay inaan hadda yar taabto maadaama waqtiga aad ku yar yahay waxay tahay xasan baydhowa waa markuu aadayo waa uu qalab qaadaa wax uu ka tagay male waa uu ka tagay male maahan waxaan oo la jiida alaabaha lagu adeegto dhan mindida qaadida sahanka baaquliga digsiga kirliga bakiriyaasha dhammaan waa uu daldalaa laakiin garoowe ma dhacayso inuu intaas qaato taas waa midda kale labaadna waxay tahay garow asagaa la dhahaa warna la joogmaya uu leeyahy waa baha halka baydhowana oo aad la ognahay war naga bahmaya caawan ku darsana war aad naga bahmaya duhurkiiaan baha war naga bahmaya garowna waa soo araabo marka taasna waxay ku tusaysaa macnaha waxbaa la tusay marka sidii wax loo tusay in loo tusaa la rabaa hata maauno ha jirto oo yiraahdo maauntaas ha soo qaadina la dhaha haddaad imaanayso baydhowa oo kale haddaad imaanayso maauntaas hanoo soo qaadin hanoo keenin laakiin garoowe maya haddii loo yiraahda ayagaan tegeyni marka waxaa kaloo jiray aad ka dhawaajisay hadda ka hor oo aad tiraahday koorkoor wuxuu diiday maacuun in laga geliyo hagga
iyo oo laga la dagaalamo garoobay waa u diiday qodbadiisu way ku jirtay wuxuu dhahay wax badan ba aan isla ognahay oo macnaha intaan isla shaqeynaynay oo noo suurtagalay wada shaqeyn oo qaladaas aan dhahdeena aan dhahmarin oo dhahdeena aan laga faa'iideysanin inta kan waxba uguma soo gudbin kanna inta waxba uga gudbi waaye marka waxaan leeyahay soomaali dani inkastoo asaga uu qaribay ninka soomaalida ay jeclayd asagana maanta waxaa loo jeclaaday kelii ah dadkii shalay wax isla dhoobdhoobteen ayaa maanta ka hor yimid oo yidhi maya saan sax ma aha daladkooda u sheegay wax ka hortago waa la waayay asagaa lahaya marka waxaan leenahay dani waa jeclaanay oo hoolana ma siinin xasanna waa nacnay oo xoolo nooma diidin farmaajina waa maamulkiisaan jeclaanay oo xoolo nama siinan laakiin soomaali buu wax u qabtay ninkii soomaali wanaajiya annaga wuuna wanaajiyey ninkii hal nin oo soomaali dhibaatay wuuna dhibaatay marka saaha loo fahmo qofka haddaad taageerto maaha meheneysa inuu xoolo ku siiyo maya maaha laakiin maanta haddii lagu yidhaahdo ninba 100 masaakiin oo soomaali aan kala soco inuu wax u qabtay waad dareemaysaa laabtaad ka jeclaanaysa afka maaha aad baad in salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad buu u mahadsan yahay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu daawadahaasi dhegaystahaasi oo studio warbaahinta southern media corporation toos ma arkayse macnihii codkiisii macnihii idinkala waramahay walaalayaal halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii allah wadale uu ka raali noqdo qormadii cabdiraxmaan cabdishakuur warsame warqadii etoobiya ay u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ku saabsiisan heshiiska is-afgaradka ah ee baddeenna soomaaliya wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa biidni illaahi baari tani waa s m c muuqaalkan muuqaalka xiga koor waxaan idin leenahay firdowsa